munaasabada lagu daafuray xisbiga midowga nabadda iyo horumarka ayaa waxa ay ka qabsantay hoolka sahal ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga Professor Xasan Sheekh Maxamuud, dibaano wasiiro, sanatarro, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyeyaasha xisbiyada ka jira dalka iyo marti sharaf kale oo badan. Munaasabada daafurka xisbiga ayaa waxa khudbad ka jeediyay xildhibaanad Aamino oo ka tirsan xildhibaanada golaha. Dhanka kale sanatar Fartaag oo ka mid ah aasaasayaashii xisbigan ugu dambeyntii waxa xafladda soo xiray gudoomiyaha xisbiga Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyada siyaasadeed ee lagu hoggaamiyay ee aan dabo socodada ku soo qaadnay oo ayaguna leh wax badan oo wanaag aan qabatay waa munaasib tihiin. Sidoo kale odayaasheena dhaqanka sharafta badan, karaamada badan dalka aan maxuu ahay dood ay ku yeesheen iyo meesha ka soo qaadeen la garanayo, ayagana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadaalka ay dadka geysteen iyo sida ay ugu heelan yihiin annagoo ku kuwa badan oo ayaga ka mid ah in ay u hureen naftooda hal sal oo ah Soomaaliya nabada oo horumarsa oo dowladda ayaa rabnaa ayagoo ka haya in qaarkood ay naftooda ku waayeen. Waxaan leeyahay wax taqiibi badan oo naftooda ugu weynaa ku jirteen inta hadda daraaddeed u dhimatay sababiina Allah ma siiya ayagana jannada la xoolaa walaalayaal. Maanta meeshaan hadalo aad iyo aad qiimo badana laga jeediyey, laakiin waxaan rabaa hal didaa rabaa inaan sheego. Waxaan dhihaa ummadaha dagaalada sokeeye ku soo baxay taariikhdii la soo dhaafay sida badan ugu heshiyey waa mu kale aragtid weyn geeskiidii shalay inuu burcadku ku yahay burcadkii shalay inuu geeski leh. Laakiin aniga waxaan rabaa hal daanaa ka qaata taariikhdii la soo dhaafay wixii wanaagsanaay ahayd waxaan ka qaata. Waxaan rabaa dhulkii iyo dagaalkii dhacay kadib 1900 iyo 1900 iyo ka dambeeyay ilaa 2000 taariikhda waan garanaynaa dalkeenna duruufihii gaarka ah ee soo maray iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Hase yeeshee madna dadka Soomaalida kama ayan daalin in dowladnimadii dib loo daaliyay markii la arkay indhaha la kala qaaday waagii dariyay wixii la suubiyey wixii lagu sugnaa inaanay ahayn wixii la rajeeyay ama la rabay. Isla marka waxaa loo dhaqaaqay in dowladnimadii dib loo yeelo la raadiyo. Waad garanaysaan gabuudkoogii dugu tilaabay uu waagii la bilaabay. Waad garanaysaan waagii dad badan oo siyaasiyiin oo in badan oo kamid ah odayaasheen waxa oo hadda ay geeriyoodeen inay safaro galeen oo dadko dad ugu kaasatay matarturka ay si jirtay inay safaro u galeen si nabadii loo raadiyo dowladnimadii loo soo celiyo. Hase yeeshee Cabdisalaam Maxamed Nasiib, wararka Star, magaalada Muqdisho.